shacabka isku duuban danta guud aan u dhaqaaqno aan daryeelno dalkeenna diinteennana aan raacno isku duubni ogaada dalku waa dhismayaaye yaan la diidin xashuurta hal kilomitir oo ka mid a dhismaha waddada laamiga la saarayo degmada kaxda ee gobolkani banaadir ayaa maanta lasoo gebagabeeyey waxaana xariga ka jiray mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada kaxda culimaauddiinka waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada kaxda ayaa ka soo qayb galay xarigjarka waddadan waxaana culimaauddiinkii iyo waxgaradkii ka hadlay madasha ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshadu si wanaagsan ay uga qayb qaataan dhismaha waddadan ugu horrayntii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimaauddiinka ayaa ka hadlay dhismaha waddadan sida ay ku bilaabatay iyo sida la doonayo in lagu dhammaystiro waxaa galabta farxad noo ah inaan lasoo gebagabeeyey qaybta koowaad maaragtay laamiga cusub ee loo dhisay degmada kaxda alxamdulilahi rabbil caalamiin waa ujeedaan bulshada degan degmada kaxda siday ugu faraxsan yihiin ee isugu soo baxeen waxaa mahaddaas iska leh ilaahay weynaa ka sokow guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada kaxda waxaan aada ugu faraxsanahay in aan galabta isugu nimaadno waddadan waxay ku dhismaysaa wixii la dhihi jiray iskaa wax u qabsa laakiin waa sadaq aan leena anagu ma aha waa sadaqo dadweynaha soomaaliyeed gaar ahaan degmada kaxda gaar ahaan waaxda liqliqato ee haddu hawshu ay ka socoto waxaan leenahay bixiya lacagaha si ay idinkugu dhisanta waddadiinna waxaan kaloo ka codsanay waxaan rabaa marka dhinaca maamulka intaa horta dadweynahan ka codsanaa in layskaashto laysku tashto sheekh maalin walba inaa qof barido waxaa ka fiican in ana haddaan waxoogaar isku darno laamigaa waa tegaa ilaa lafka hootiin karaya marka taasuu idinku dhiirigelahayaa inta hore idinkugu dhiirigelisan iyana aaday u maadsan tahay qodobkaas waxaan leeyahay waa kaas qodobka kale maamulka degmada guddoomiyaha ilaa inta ka hooseeso waax eh ilaa askarteenna waxaan ka codsanayaa in ayagana mataqaanaa ay dadaalaan dadka loo nasteexeeyo marka degmadii waa tan dhaqaaqday degmadii waa tan dhaqaaqday wax dow la sameeyey daawada laamigaas mas-uul daaxadaa jooga danta guud u hagaaya shacabka oo isku duuban danta guud aan u dhaqaaqno aan daryeelno dalkeenna diinteennana aan raacno isku duubni ogaada dalku waa dhismayaaye yaan la diidin canshuurta war sidaa ma yeesheen yaan la diidin canshuurta dalku waa dhismayaaye yaan la diidin canshuurta nin walooba sadaqada dhiibo waxa weeye adaana ku soconaya adayna kaa horraysaa aakharo hadda adaana ku soconaya adigii baa ku degaya gabdhihii aanu ka soo qaadnay isbitaalka madiine u soo qaadnay dhexdaa naftu kaga baxda laami la'aan darteed iyo jid la'aan darteed maxaad u malaynaysaan maanta yah sidaas weeye aan isku duubnaanno mas-uul daacadaana inaha xukuma odayaasheenna dhallinyaradeennana isku duubnaanno magaalada muqdisho dib u dhis ayaa ka socda waxaan rajeynaynaa waddooyinkooda oo dhan insha allahu tacala inay inoo wada dhismaan waddooyin hore oo soo dhismay ayaa jira waxaa guul inoo wada ah dhammaanteenna waddadaas oo inoo dhammaystirantay oo ubadkeenna ubadkooda ay sii maraan inaan uga tagno dhaxalreeb ee ilmaheenna soo socda degmadan waa degmo cusub maadaama ayna dhaxal ka helin maamulkii hore oo hadda ay tahay dadku inay dhaxal u sameeyaan jiilka soo socda iyo ubadka soo socda aabayaalkeen iyo awowyaasheen ayaa dhisay ha yidhaahdeen ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada kaxda ee gobolkani banaadir maxamed yuusuf maxamed oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada kaxda in ay si wada jir ah uga qayb qaataan dhismaha waddada laamiga ah ee la saarayo degmada kaxda oo kilomitirkii ugu horreeyey la dhisay islamarkaasina ay dhiman tahay 6 kilomitir oo ka mid a laamigan waxaan leeyahay laga qayb qaata dhismaha waddadan runtii waxaan haysanaa hoggaan daacada guddoomiyaha gobolka banaadir oo runtii ay ka go'an tahay gobolka banaadir inuu ku soo celiyo sidii beri samaadkii uu ahaan jiray waan ognahay intii hadda uu joogay xilka inta waddo ama mashruuc ee laga fuliyay gobolka banaadir waa yar yihiin waddooyinkii lagu rafaadsanaa ee bulshadu ku rafaadsanayd wax hadda lagu rafaadsanay waa yar yihiin waxaa usii dambeeya kaxda iyo meelo yarar oo kale waxaan rajaynaynaa marka annagoo isagana garabka helayna dowladdana garabka helayna bulshaduna ay isku duuban tahay insha allahu tacaala kilomitirka hadda aan joogno maanta quruxda badan 7 kilomitir oo qurux badan iyo 7 yaal kale oon ku darsanno inay noo dhismaan haddii ilahay raalli ka noqdo waxaan rabaa bulshada degmada inaan ugu baaqo waxa la idinka qaadayo ama la idiin soo doonayo
odayaashiin iyo gudigiin idin soo doonay idinku hadhsteen idin soo doonayaan sar culimadu sheegan wax sadaqaa waa labaha dalkiina dhista idinka ayaa iska leh dalkan qof waliba wax uu dhisto maanta aakharana isaga u faa'iidaya adduunkana isaga faa'iido u tahay waddadan waxay ahayd mid dhibaato badan ay ku qabeen shacabka ku dhaqan degmada Kaxda balse iminka oo laami la saarayo ayaa bulshada degmada Kaxda waxa ay sheegeen in ay noqon doonto mid la mahdiyo maritaankeeda xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho